faa'iidooyinka shinnidu ma aha kuwo la koobi karo. Maxaynu haddaba ka xusu karnaa faa'iidooyinka ballaaran ee ay shinnidu inoo leedahay. Waxay soo saartaa shinnidu malab, malabkaasoo siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Mar dadka cuna, marna waxa waa dagooyin, dadka cuna barna waa dagooyin, marna waxa waa la iibiyaa, waxa laga soo saaraa dakhli lacageed. Malabkaasoo laga reebo xabag, xabagtaasoo laga sameeyo alaabo kala duwan sida creamka oo kale. Faa'iidada malabka shinnidu ma aha intii aynu soo sheegnay oo kaliya, balse diinta Islaamka ayaa wax badan inooga iftiiminaysa faa'iidadeeda, sida ay noo sharaxayaan qaar ka mid a culimadeenna diinta Islaamku. Horta shinnidu waa xayawaan cajiib ah oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah. Waa xayawaan noola ah oo tanziimkiisa iyo habka uu dhisan yahay aanu gaari karin banu aadamka oo Ilaahay siiyey khaliifada ama camirida dhulka Ilaahay uu siiyey, aanu haddana tanziimka iyo nidaamka ay u dhisan yihiin ilaa hadda aanu gaarin makhluuq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu kaga warramay shinnida, ووحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاصلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إلهي سبحانه وتعالى وحي نوغو شهر الكتاب في سه إنه هو حيوذي شنده مخلوقا يركا وعجيبكا إنه هو حيوذي وحيو حقيقة وحوق يبسما نوعيو لكن ما كان إنه نمك كسو قابسما نوع كان إنه كهل لإنه شنيدة قسية ووحي قال لي وحي الإلهام وحي الإلهام إلهام كوحو وحي أبا إلهي سبحانه وتعالى قوى أبو ريو مخلوق قدهيسة ويسوى حصول يا مرة تنو لصو الدرين حتى أن قدهيسة اللي أبيسين يما فيه مصالحه مثال هان إلهام كان قصو قاطو حيوان بايمك حيوان كان طلعي مكا سو قاط كريبا بلايسة أرقعير kadibna bacda daqaa'iqin wajiiza orgi ciyara naaskii buu raadsanayaa si uu jaqo. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku beeray in yani nidaamka kan masaalixdiisu ku jirto. Xayawaanka keliya maada ilmihii dhashay baaba ka mid a inaynu wixii ina dhibaya inuu Ilaahay si guud inooga ilaalinayo ruuxu maayo duruhu inuu ka fogaanayo oo bitabci kaga fogaanayo nidaamka noocaas oo kalaa wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaankaas cajiibka oo tanziim kale oo nidaamsan oo habaysan oo isxukuma oo kala dambeeya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kaga hadlay. Waa caalam cajiiba. Waxaa jira dad iyagu macmiil joogta u ah goobaha malabka lagu iibiyo ee magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa oo kale. Dadka macmiilka joogtada u ahi maxay tahay sababta ay had iyo goor u doorbidaan adeegsiga malabka ee ay u jeclaystaan in aanay marnaba malabkaasi waayin? Sababta aan u iibsanayaa horta marka ugu horeysa malabku sidiisaba waa dawo, darsuunkiina waa inoo sheegay mkanas. Marka halka dawooyinka badan laga isticmaalayo inaad isaga isticmaasho wey. Haddii matalan hargab kugu dhaco kataa fitamin ahaan isagu waxa weyn waa jirku wuu baahan yahay in sidiisa loo isticmaalaba. Xaaskii caruurtuna waa inaanu ka dhammaanba guriga, inaanu ka dhammaan malab miiska kugu saaraado. Waxaa laga yaabaa dadkeenu iminka inay miiska dawooyinka uga buuxaan sida farmasiga oo kale aqaboolka, laakiin waxaa ku filan taasoo aad u dhibto ayaa caruurta ku filan. Mucjisada shinnida lama soo koobi karo. Dhinacyo badan oo kale ayay uga soo aroortay kutubta Qur'aanka iyo qisooyinka kale ee taariikhiga ah ee la xidhiidha isla diinteena qurxoon.